dowlad Yuusuf Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada hibooyinka gaarka ah leh ee magaalada Berbera ku nool isagoo oo sawir gacmeedyo ku muujinaya siyaasiyiin si weyn looga yaqaan Soomaaliland iyo dunida kale sawiradaasi oo uu isticmaalayo qalin baysal iyo masterad oo aan wax kale u sameeyneynin ayaa waxa uu ku sawiraya dad Soomaaliland iyo dunida intooda kaleba si xoog leh looga yaqaan waxa kale intaasii dheer inuu sawiradaasi artiska ah uu ku muujinayo goob ka caanaha magaalada Berbera oo markaas sawiradoodaasi aad aragto aad aqoonsanayso inay ku yaalaan magaalada Berbera Mr. Dowlad ayaa Star TV ku booqday xafiiskiisa uu ku leeyahay bartamaha magaalada Berbera si uu wax uga weydiiyo arintan iyo muddadii ay ku dhalatay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aad iyo aad baan mahadsantay walaal mubaarak waan ku dhawaahay telefishinka Star TV aad iyo aad baan idinka mahadcelinay waqtigiina qaaliga aad ii soo horteen adiguna soo booqateen xafiiskayga magaalada Burtankeeda ku leeyahay dowlad waxa jirta in sida halkan ka muuqata sawirro badan oo farshaxan oo aad soo aad qalin baysaladan ku hor yeela aad ku sameysay arintan fikirkan ah inaad dadkan sawir gacmeed ku sameeyso ama goobahan la yaqaan xilmi kugu dhalatay horta qaybta artiska waligeey baan jeclaa ila yaraantaydi laakiin waxaan aad u develop gareeyay oo aan bilaabay 2 sano ka hor 2016 horantiisi ayaan bilaabay inaan dadka sawiro waxana ugu horeeyay laba inaan saaxiibannahay baan sawirantooda ku bilaabay Cabdisamad Baashe Xuseen iyo Cabdullaahi Cali Xuseen labada markan sawirantoodi ku bilaabay dadna waxay igu dhahdeen waad wanaagsan tahay halka ka sii wad dadna aad umka muddo 2 sano ayaan sidana official ka u waday oo aan qalin baysalka iyo masteradaas u isticmaalay colorisna uma isticmaalo waxaan isticmaalaa oo masterada iyo qalin baysalka raanti sawirka hadda aan sawiray sawirkaas waxa weeyaan waa Adna Aadan Doctorisa Adna Aadan iyada haddan gacanta ka qaaday sawirkeeda waxa kale oo halkan sawirkaasna waxa weyn isaguna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagana qalin baysalka ayaan ku sawiray waxa kale oo isagana sawirantii ugu dambeeyay shal aan dhameeyay isla khamiistii kamid ahaa sharbaha gala gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isagana qalin baysal aan ku sawiray waxa kale oo jirta marka dadka laga yimaado meelaha caanka ah ee magaalada astaanta oo ah iyagana qalin baysal aan ku sawiray kaabadaas waxa weyn waa kaabada ku taala shidayre shishadeeda ibka u dhow ee zero-ga ah tan kalena waxa weyn waa doontii magaalada caanka ku ahayd ee xagga daarool ku taalay kaasina waxa weyn abwaanka caanka ah ee abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax isagana qalin baysal aan ku sawiray waxa kale halkan yaala madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan isagana qalin baysal aan ku sawiray halkan kalena waxa weeyaan madaxweynaha hore jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Sharmaak iyo Barkhad Mushaax oo gudoonsiinayo shahaadadii honorka 2016 jaamacadda Hargeysa University kan kalena waxa weeyaan waa aniga sawirkaasna waa aniga sawirantaydii ugu horeeyay weeyaan anigu markaan iska sawiro sawirkan kalena waxa weeyaan xildhibaan musharaxa xildhibaanka Cali Qaran ala chaaraale ala qaran weeyaan halkan kalena waxa weeyaan waa kaabada iyaduna ka soo horjeeda dahabshiil ee siroga ayaduna ay kalnu ku dhakada ka saaran yahay halkan kalena waxa weeyaan tan waxa weeyaan noobiyada magaalada caanka ay ku ahayd maraakiibta soo hagaysa habeenkii leerka bixinaysay ma jiraan goobo aad ugu deeqday oo aad sawirradan geysay horta hal sawir baan ayaan goob ugu deeqay halkaas sawir aan ugu talagalay library-ga magaalada Berbera oo aan ku sawiray buug iyo library-ga magaciisi halkaas sawir ayaa inta faran galiyay aan ugu deeqay library-ga waxaan iga gudoomiyay gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xogayaha iyo maamulaha library-ga wax sawiro aan ugu deeqay xabada sawirka ayaa jirtay library-ga hadda taala waye halkii sawirba intee in laga waqtiga ka qaato waqtiyadaada in halkii sawir wuxuu iga qaataa waqtiga ugu badan oo iga qaata sawiraanta horta way kala yara dhib badan yihiin sawiraanta markay intaas yar oo kaliya yihiin waqtiga ugu badan ay iga qaataan waa hal saac dowlad Yuusuf Maxamed wuxuu wareysigiisa si gaar ah telefishinka Star ugu sheegay inuu muddo 2 sano ku dhawaada oo arintani ku soo dhex jiray Mubaarak Nirig telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berbera